السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة ديال هالكاني وشبه لطيفي برامشكو ورون يهمي برامشكان وبرامش دبع الله آلا وحنكو سوقادنا وحنكو ريسانا داد كان اسدهي كرنو همي اي ليهين اسلامر كان هال ابو رأي دالك كينين بلشيد وحق اترين اسلامر كان رموين كي اي كريونيين او رموين تدبعات كان برامشكا وحا مرتيقو عمر عبدي محمد وكما قدير عمر باريو markaana ah asaasaha hay'adda Bahriyo Foundation in markuu ugu reeso in Umar in ku soo dhawo barnaamijka runi hami TV ga shabeelay. Thank you master. Ay Umar in bal waxaad markii hore intaan barnaamijka guday gelin taariikhdaada kooban meesha ku dhalatay waxbarashadaada noloshaada xilligi hore bal si kooban ugu taariikhay dadka bar. Okay. Aniga waxaan ku soo dhastay markii aday waxaan seed markii aday waxaan soo tagay markii 7 sano ku jiray waxaan u dhawfay Mareykanka u dhawfay aniga iyo ayeeyo aabo iyo walaalkay yar insha Allah soo Mareykanka ku soo koray Mareykanka waxaan high school adamay masha Allah soo haddeer sam hayra wadankay oo soo laabtay in dadkayga caawiyo dadkayga oo ii baahan ay walaalahay baan inaa garab siiyo oo beddel weyn u sameeyaan jeclay especially maxaa jira yaak agoonta iyo ay muhiimsan because iyaga mustaqbalka wadanka waa safa waan gartay in Umar in markii aad in Mareykanka ka tagtay oo halkaas ku soo kortay maxaa kugu dhaliyay Soomaaliya inaad timaado oo burbursan goormaysi aad timaado Soomaaliya walaahi Soomaaliya ko waxa way wadan qurux wadankeena qurux ay masha Allah you know hoga amriina lu shaqeeyay waa laakiin waxa way wadankeena moodi walaa wadan oo lagu hadli karin waaye oo la sheegi karin you know hawada cunta raashinka you know haddeertan wadanka waa la dhiso ayaa dhisma badan ku socda waa la sii nuuray waa la qurxiin waya masha Allah markii ugu horreysay goorma ayad Muqdisho timaada markii horreysay Muqdisho law kun iyo tabay tamakiya yimid markii horeysa ramada kontu ha marka aday markii ku tagay bis Muqdisho mix soo laawnen waan gartay marka timid Muqdisho adoo wiliga maada arkin markii aad Mareykanka joogtay waxyaabihii aad ka maqli jirtay ama aad ka ogeyd iyo markaa Muqdisho timid farqiga u dhexeeya bal noo sharax bal wallahi akwani jaysanay masha Allah ina mahbub bakhayo walaay Soomaali you know waan maqli jiray maxaa dhaha kharax iyo waxyaalahaas mi faantay waan maqlay laakiis you know aniga waxaan taaganahay you know qof walba dhimashadiis waa la gaaraa mi faantay waqtigii saalday you know aniga waxaan fikiray haddii dalkayga soo laabto you know wax weyn baa u tari karaa you know waxyaal badanaa garanaa and I just see because dalka maxaa waxaa ku maqan dad oo maxaa la dhahaa oo kala kicinaya iskale waan gartay marka aad fiiriso in dalkii waa timid oo aad aragtay waxii ugu horeysay aad qabatay maxay ahaayeen dalka markaad timid aad muqdisho markaad timid haa waxii ugu horeysay waxa waaye masaakiinta haa waxii ugu horeysay iyaga ku bilaabay markii arkay dhibkooda oo sida ku nool iyo maxaa la dhahaa iyo qofna u joogino garab siine markaas aan hadhay ino waxaan inaa wax ku soo qabto inaa wax ku sameeyo waa ya dadkaana caawi waa inaa meel ku saar waa waxaan ma shaqeynaa sida amlu nool aad ka hadhay ma faati ani maxaa la dhahaa qalbigay ino masha Allah ilaahay qalbi fiican aysi you know waan jeclaa inaa you know wiilis dhalinyarto oo hadii ig days kanaan oo hooshaan si wado hadii si qabo kanaan law khof halaku fiican sax waay marka aad muqdisho timid hay'addan Bahriyo Foundation horemi u aasaasneyd ma haddaad aasaastay qaabkii u bilaabatay bal noo sharax Bahriyo Foundation waxaa ku bilaabatay marka aday mi faantay
ان ريركي محمد ابو نور وسام وسجا كشخيناي مرك عدي هوغ محلات دتك او دنجرت مساكين سهل جوان مع مويكا عاونا قرب سينا مفانتي سو اني وحاو يو اوكي يو نو وات وحان واسيوينا وحوينا بلينا مفانتي دتكين وح بدنا وخونا وح وحان كسيوينا او خونينا ان شاء الله سو انا مركز وحاو يو اوكي برنامج كسنا وذينا سنا وكسمينينا so like برامج كان و مرك عدي you know إما ب إد family جيجا بدك مساكين تبع عاود جيران so وحان وح أوديك كجربة مي فاهم ما شاء الله مرك مقام مكتيم إذا عاون تبع الله يا مرك مكتيم إذا عاون تبع الله صح صح مرك إن بدك حس ويدينا يعني إن ولي هذا مرك ما تكتب ماشي أخذ وقت ماي ماي ما تيجي مرك وانج الله ناتجو وانج الله ناتجو إن هو وحير حق أو إسبد أو بدلات وسميه يو إنه وح أو شخص حد هو خبطه عن جعلاي لكن حاجة إنه أمريس مفعنا ليه ده وانقرت إن مركة إن سيارة ما متين مركة وحاطته كأدوة سديد سنة يشيل وغير إن مركة إن صور مكان ستة ما حسوس ستة سي ها وحسوس تا وحسوس تا صرت أدقنا حسوس تا تا ما حسوس تا مركة وصرت اللبات كل داي صح خوفا أنا وير أو خوفا خاص جوجي ننعى إكس تصورنا مفاتي صح أنا دريس الفو دريس الفو دريس الأكسوب سفيان. إن مركز إن عمر إن هذا دي بدأ تكتي مركز في أنا يرد دي بدأ جوكتو الصومالي ده يكو ضلك جوجو إن محافظ ولا حيم ها. آه والله هذا نورش أو مركين يوروب هواي فاست واي مي فانتي وعلى إلبا إنه يابا ودن كنا سدنا سنة قلاجن فانتي حق يابا سدنا سنة هرج سو مشاش هواي جس وحيال بدن أركيسا أو بدنك أو سومالك أركينين مي فانتي سو حوغن especially مركي دا يرتاي حاجة مفع إنه مركي هدي إما دا يرتاي because وحيال بدن ناجرا إنه أركيسا أو محالا كود دي سنيسا وحيال فعن وحيال حون مي فانتي سو لخان كاسا أو خف سنيسا صح and then هاي دا خان ويلش حد أتا ويلش وحمر جوغان وان مر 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 أركام حالها iyo iska dhigaayaan you know wheels diaspora iska dhigaayaan ha so marka laga hadlayo in dhalinyarada in markii hore in inta badan aad saad tilmaamto waxa tiri in muqdisho waxa ka maqlay qaraxa ka dhacay oo lagu dilay dibadda ka jirto marka timid dadka kala odkola aad kala mid ah jiro oo wili dibadda joog maraykanka joog oo wili cabsanaayo bal ma aan sheeg oo daawanaayo aad oo maxay in muqdisho la iman karo amni tahay snapchat ke social media ma u baa duwa ma u baa sheeg ama faas safiyan waan tusiya oo wadanka isbedelka iyo meel xurux xura iyo ino dhismada badalido meel baa tusiya no dadku waxa umaleynaya inaan wadankeena sida oo sayaashanka iyo siyaasadda ma lagu noo oo weli maxaa aha oo look markii la xaad dhulka oo dhulka business marka ina bal u sharax bal waxyaabi aad ku aragtay muqdisho inay wanaagsan tahay bal u sheeg bal dadka tv ga shabeel ka daawanaya all right masha allah wala muqdisho ko wa mahala dadkeena dad manasna joogan hayda waxa uu baad degan yahay is calm you know haya dib badan ma jiro mi faante bulaatan ma u dhaqma dib badan ma jiro oo meel oo meelaan badan dhismo badan dhismiyaal oo maxayda oo oo meel lagu baashaa meel oo cuntaynaayo hotel badan ganacsiga maasha allah meel fiican waayo ganacsiga so dadka walaalahayn oo qurbaha joogaan waxaa dhaha maxaa yidhaa haddii ganacsi bilaama haddii wax oo cusub bilaama inaad dalkooda ku sameeyaan dalkoo maalgashay dalkooda inaad ganacsi dalkooda ku abuurta cumar markii kugu horeysay ma xasuustaa oo aad niidaada ku soo dhacday inaad qof caawiso walaalka dad masaakiin oo kale goorma ahayd wallaahi aniga dadka inaan caawiyo waan jeclaa ma fahantay wax oo aniga jeclaa waan ku farxaa markii qof oo masaakiin oo wax dhan haysanin oo wax markii uu sameeyo anoo ataa jeebkay ewer oo anaa dhiba haystaa laakiin marmar maaska jeclaa because qof kalaa dhibkiisa ka iga daran ما شاء الله سو خوف وجوه باي هاس اوكي ادي ما تو راح يرسك سيجار او انتو كنت هذا يو نو ولا تملم وا مسلم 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 لم ما فهمتي انا خار انه محل حوغله ددك عيل باي كانا مغالده بيكوز ما اوغا خار ددك وها هايستان لاغا هايستان لكن حاسدين وان ددك حاسدين والله بالله يو نو حديد ددكين
generation ka waxa ay social media waa mi faati so ma dadkayga dad badan ba idaawadan snapchat ku badan so ma hayda dadka inno want to see dibko hal dadkeen oo hayso mi faati sidaas oo waxa ay soo asxaaba ista oo fan inno lacag soo dinaayaan oo lacag sadaxo so lacag taas oo donation sameeyaan lacag taas ka ruuriya mi faati markaas ne inno dadkii u baahan dadkii dhiwaan sana u geeyaan dadkii loo talgelay oo geeyaan lacagta waan gartay in markay inta badan waagi hore waxa sameen jirtay waxa caawin jirtay in xilliyada ramadaan ko kale hadduu haad bilaawdo in xilli kale aan caawiso maxaa keenay marka wallahi haas kadaa because dada haysta oo garbsiinaan hadirunta oo runta uu hadlo dada haysta oo garbsiinaan had mar kaligay baaray so kaligay need ay jira mar haa den shaqada ay qulustahay hadii qof oo haysta oo garbsiinaa oo shaqeynaayo then okay waan igin waa dalala like is ramadan ka u fam because ramadan ka u badan sadaqada oo badan ramadan ka imaada so ramadan kim hada magaal xamarna ku hordaya qof wax sidi ugu caaw kar wixii uu qaw kara oo qabta hata maxaa la oo sanadka law kun iyo seed itaman ki baan bilaabay foundation kimi faati markii aan bilaabay maxaa ila waxaan ku bilaabay diriskeega oo maxaa la asalooti bushka masaakiinta bushis degan saati iyaa ku bilaabay inuu jingadooda u dhisay oo qaar maamada oo inay bistaaka gee dhisha lagu fiiqay maxaa la joodiraa ugeed ma faati waxyaal badan oo qabtay maxaa goon inuu waxyaal badan maasaa marka waan gartay cumar waagaaka in daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka run iyo hami xilligan oo kale ayaad ka daawataa tvga shabeelle cumar marka laga hadlayo iscaawinta in bulshada iscaawiyaan waa wax wanaagsan marka adiga yaraantaadii markaad waxbaranaysay oo aad soo koraysay niid maku haysay inaa mar un aad maya wallahi bilahi niid dambigkama kaanin inaab nolosha oo sidaan naqanaab maogeynin wallahi bilahi anaab marmaraas ka fadhiisa iska yaa waxa dhe cumar ma ogeed inaa wadanka kusoo laabanays oo dadka caawinays oo soddon san ku jirto markii soddon san gaartay yaa mays dhaheen wallahi lakin alxamdulillah aad iyo aad baa ugu faraxsanaa ma fahamtay ina dadkeena walaalahay inaa shaqo iyo wax oo kasii weyn oo qabtaan jecday ma jeceshahay mustaqbalka marka maxaa jeclayd inaa noqoto markii yaraa maxaa ku fikrida wallahi markii yaraa waxaan inaa police naqdaa rabay askari inaa naqdaa rabay markii yaraa mifaanti iyo maxaa rabay also lamazin inaa wadaan because walaalahay famiga walaalahay inaa lamazin aa warajideen ujil cibaadad kusomaali ahaan yaa dadka aan lamazin waxa weeye lamazin gaariga oo dheer gaari wax waaye oo inoo xaflada aroos gaari dheer oo dadka oo maxaa lahaa lagu wado oo gudaxiis waa sharaxayaan naloon yaan ku jiraa ma fahamtay lamazin adaa gaari dheerdheer kaasina aad darwalka naqdaa jecleed ha kaasina ku shaqeeya companygaas kadan u shaqeyso amainaa boliis oo maraykanka ka shaqeeya naqto waan gartay marka laga hadlayo cumar nin aqoon laataay wax soo bartay wadankii aad timid dadkii dhalinyarada soomaaliyeed waad aragtay marka dadku waxay isweydiinayaan dadka qurbaha joogo ilaa hadda maxaa ee dalka ugu soo laaba la-yihiin oo waddan ku imaan la-yihiin maxaa ka hortaagay dadka dibadaha jooga inay waddanka yimaadaan adiga camal maxaa ka hortaagay maxay ku dhahayan mka markaad laabato ka maraykanka aad ku laabato ka dadka maxay ku dhahayan mka tira waddanka imaada maya dad badan baa meeshaan
inta badan waxaad caawisaa caruurta agoonta iyo dadka duqoonshaha marka sida macnaha kaliga ma caawiyo mise waxaad tihiin group hay-ad kaa gacan siira wallaahi hadda teamka isku keena ma fahantay hadda teamka isku keena so hadda waxaan ku talagay sanadkan cusub intii bilaabanin waxaan dhahay maxaa la cumar waxaas dhahay inaa shaqadan oo masaakiinta la caawinaya inaa xoog weyn saar waay soo go-aankay baa ahaa inaa sanadkan inaa shaqadii oo kal kiciyo dadkay caawiyo wax badan u qabto marka dadka caawinaysa o kale maxaa dareentaa farxad wallaahi farxad adduunyada jis wax waaye farxad oo loo koob karin marka cumar noloshaada maraykanka waa kasoo tagtay intaad nafuru u timid ilaa had goormee jecesha shaqada inaad sii wado wallaahi ilaa ku dhinto waan gartay ilaa ku dhinto ilaa aakhiro waan gartay ilaa kaarta ma jeclid yaa inaad iska deysa maya ilaa aakhiro waxaan noloshis part of my life noloshiswaangartay marka maxaa ku dooratay marka nolosha yaa maxaa ku dooratay inaad sii wado wadankayaa jecla dadkayaa jecla dadkay baa ibaahan sax waana muslim aanahay so haddii muslim qaar diinta waxaa dhahaa muslim aanahay laakiin diinta ma kala garnaa sida lu dhaqmaayo walaatim lamuu dhaqmaa waxyaal badan baa qalad galaa waan gartay marka marka laga hadlayo inta badan waxaa lahaa dadka qurbaha joogo inta badan wadanka markay yimaadaan oo kale hortigooda dhaqamadii ma yaqaanaan marka markaa timid muqdisho maxaa caqabada kala kulantaad markiiyo muqdisho gaamushi timid maxaa dhib la kulantay amba caqabada dhibka wallaahi oo kun maxaa waaye qaar dadka may garanayaan so ajnabi ay malaynaa because tattoo oo korkay oo ku sawiran mafahantay so dhibka ugu weyn kaas le waaye wallaahi oo ciidanka iyo qaabkii manaa madalkaagii iyo hadalkaagii hadalkii ha xoog maxaa af soomaaliya dhibaa laakiinse maasha allah waa ku sii dalaalooyaa hadda xoog waxay sidii hor ma aho laakiinse af soomaaliga baa ficnooya maasha allah marka waxyaabaasa kala kulantay waan gartay markaa dadka aa caawinaysa oo kale maxaa iyadana caqabada aa la kulantaa dadka markaa caawinaysid oo kale waa shaqo aad u adag waaye dad mn masaakiin oo baaaakala kulantaa xiliyadaas wallaahi anig waa ogaay waa ogaay in dadkan shaqada inaa marmar ulus naqanaayo maa faxsanaay laakiin waa isku dulqaataa wallaahi because waan jeclahay so markii shaqadaa jecesha waa dulqaadanaysaa sax haddii jecleyna dan waa ku tegaysaa laakiin shaqadii waay waan jeclahay ilaa ajra kaa siiyo waagaaka indaawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka run iyo hami oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay cumar cabdi maxamed oo madax ka ah hay-adda barrio foundation oo kamid a hay-adaha maxaliga ah ee dadka masaakiinta sida agoomada oo kale caawiya ismarkaana cumar waxa uu kamid yahay dadka qurba jooga ah ee dalka dib ugu soo laabtay islamarkaana ka damqaday ummadda soomaaliyeed inuu garab istaago islamarkaana kooda taag daran iyo weliba midkooda kale uu garab siiyo cumar waa ku mahadsan yahay qaabka micnaha uu bulshada soomaaliyeed kuwooda hoose u caawinayo dhammaana waxaa loo baahan yahay sidoo kale inaa dadka kaleeta ee adiga kulamidka in dadka ay caawiyaan marka cumar dadku waxay isweydiinayaan cumar dadku waa caawiyaa wax walbaana markii la sameynayo hadaf ayaa laga leeyahay adii hadafka aad leedahay ama hamiga ama goolka aad leedahay ama objectiveka aad hiigsanaysa muxuu yahay macnaha wallaahi goolki waxa waaye basically wax oo waxaan jeclahay waxaa liga xusuusanayo laakiin waxaan jeclahay shelter iyo waxyaal badan dhism oo masaakiinta u sameeya ma fahantay so at least hadhow markii wadanka kusoo tago oo warkii dunida kusoo tago
إنه دتك أليس وح وحفع الناس ولا في صفيا يا وحفع أو حليق حسوس الناس صفيا هذا هو أنت سوكي ليه مركا إن هيدا المركا إن ما دام عتري إن وكل حيك صار صن تي مركا أو فميل أهاني وتميد كدي وعدا عدي عدا هوش أنت مغشي كوضو دتك الصومالي أو كلا بتوع أصحاب تادي أو برا بوش ده صاحب كولا هنا ويك على قيب قاطع مركا إن دتك مركا إن هوش عاد قبضته قاب كيك أجدان معناه إن عاد هوشي قبضته والعقد الوصول بري وعاد معناه دتك لابا أنا أجر في سوشيال ميديا سناب شات وحول بس سناب شات كوصوصي أصحاب تيدا مركي العقد اللي صدره وعند جريا سوشيال ميديا انت اللي صدره مي فانت عند مركي أنت الجداي وعند دوا مركي ولا رهي سينا وعند دوا سو خارج دتك نه وايك خدمان وهاي دان أو ما صدقه منخك أو منخك كرمك وادو وسا سورة خاصة أوكي أو دافيري لكن سبحان الله عقتي ما هو جيب كم هو بحنوي ده كل لعك تود واي سو هم هين واي أنا أقعد أنا أركان لعك تود صدق مش كده مش مرس ما كان ما سك أنا أقوى كلفا إن أنا برهب بشيء سماش مرك إن أريمة برهب بشيء ده أني ما أدو لأن يرى بالصومالي بقول كيو بقول وحي استماع سوشيال ميديا انت هذا بدن سيدا هذا أوقف فائدة ستو رنك برها بمشيد أوقف فائدة ستان انت هذا بدن حيث ميان إن جاتنا عادي كسميان إن صورة عادية ديل ديل إيو دل حيث وحيا واس كسميان بل غاب كيلو أوقف فائدة سكرة برها بمشيد أشرح بل ها والله وحاو دار جرد سوشيال ميديا وحالو تاق خادت كوبانا وأكو شخصان صح مي فهمتي صح سوشيال ميديا وألو شخصان صح سو دتك عارك دتك أو عن أو دتك عارس عن ولكن لعك بأكو سمينا سوشيال ميديا صح صفيان سو هذه سوشيال ميديا استعمل على سين وحالي لها كفاعدة صح مي فهمتي كفاعدة هذه وحي نخل وحي أو وقت جالس ينسى كفاعدة وفائدة فاعد فوفاعدة له سميها صح you know أنا إيزي أيتها دتك سوشيال ميديا اللي قدر لعك أوروريا مي فهمتي لكن وحن وح reputation بأكو له waxaan walay garnaa mi faanti dadku ay aaminaan because waxaan maxala shakhb oo maxala waqti badan baan galiyay mi faanti ha shakhla waqti badan baan galiyay so dadka waa ogaanaa waxaan serious ka tahay saf yaan mi faanti so waxay so dadyadu waxa daa inoo wixii sameeyay wixii dunida wixii jacayshay wixii sameeyay rabtid in serious u qaado saf waqti badan si saf yaan marka waxa leedahay in baraha bulshada dhalinyarada dal idii waxa joogaan boo in uga faa'iideystaan in ina caawinaaga oo ay faa'iidada leh oo iska daayaan in aan kale dhibaatada iyo inta badan ay waxyaabaha ma nacayd oo kale dadkumadu ka ku faafinayaan kale in joojiyaan oo dhinkan kale u wareegaan marka in waan filayaa in dhalinyaro badan oo adiga kulamida ay kuwa kaleba inay ka faa'iideyn doonaan in dardaarankaaga iyo waliba talada soo jeedisay marka Umar marka laga hadlayo dadka in qurbaha joogo adiga hadda Soomaaligi inkastoo aad ficaan u taqaan oo aad ku haleysid inkastoo waxay ku xubadan kaaga dhiman yihiin oo kale marka Soomaaliga baranaysa waqo Soomaali oo kaleeto dhibaatada kala kulantay maya maxay ila arko aniga marka aan faad soo af marka ku hadlaa sax soo guriga af marka aan u hadlaa sax mi faad sax soo ha edde maxaa af marka ku hadlaa soo xooga af Soomaali ay dhibaa sax soo af Soomaali waxaan bilaabay markii Muqdisho like af Soomaali u badana sax hadda ku hadlo wallahi soo fiican so aniga waan dhalaala ma sha Allah hadda inoo hore iyo markii hore haddaan fahmay waan ka hadlaa marka in luqadii oo dalka Mareykanka waa sanow taqaanaa in loo afsanaa hadda barnaysa marka markaas timid oo kale wadanka oo kale luqadaada aad aqoon oo kale maxaa aqoonto ma la kulmay waxa ku aadkaad ma jeeray ku aadkaaday ha ma yahay xaar mar mar aniga na dul khaad waa because khaad dadku haas ka dhigaan oo waxay u dhahay if me fahmo ya like ha na okay wan gart ya safiya so but you know wa ask the lala like ana aniga ina wa ku shaqay af Soomaali ko maala qoritaanka si fahmo garnaayo laakiin wa akhri kara ma sha Allah safiya ha ma sha Allah wa gartay wa gaag daawadiyal waxa soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena رول يهمك تضبط كان محمرتين نوغو اه ان عمر عبدي محمد او عمر باريو كما قادير ان عمر ان قبي او دنبي برامج كان سو غارني ان marka laga hadlayo ان عمر احان ان نولشاد وانا او سو شيكيس وحيابا حي قبط وان شيكيس ان مستقبل كم حاجة عشان ان عبد نغط مستقبل كان
مدحوين الصومالي أنا خان جلالي وان قرتي مركين وفكر وهمي في وناكسون وهاي يوم يعني رجوف في عن إن مركا إن عمر حان ما هي سوى ذي عاد مدحين وكل قال هيت ما والله ما كنت لالو يا حد كنت لالو يا صفيان حد كنت لالو يا وان قرتي معناها دتك عاوني يصير وحياة اه انه دس خلاص اه ودتك يعني تسيا ان ودك يروح وتلايو صح مي فهمتي وانجر لا راس فايس سببته شخص او شخص وانجر حديل الى هاي صوماليا ان دورشو ان قف يقعد هكا دعوه دتك شعب حضرتنا هذه محل ودورنا دورنا ايا حلمان نها حقول قبض وقعد غلط محل ودور لا انا قفكم قبل الحين قنا يا ما حيل قبنا هاي وحوليه معناها وحباس اوكي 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 وحا عليك دورنا وركو محل انيغا مركي ددك وحو شيغو بنن مكو بخود وان غرت وحي او ددك وحو شيغو وحا سو قبطا سو هدي يرو وحان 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 اسمع وحان اسمعنا دن وحان ودك وح وح بدن باو ترى dad kee baa aanas bedelad weyn baa arka waan ka fahantay waxa qof rajay fiicnaa ha dadka aniga horko wada gadan waxa ay muhiimsan hadda koowaad bedelaa arurta yaadka ma fahantay ee dadka oo dadka tuuran yaadka call aw yaadka yiriska call aw yaan iyo hadda waxaan ku shaqeynaa hadda xurunta abd aziz aniga iyo maamo jawaahir brah iyo xaliimo ali abdul qadir oo gobolka banaadir ku xiran waa shaqeynayaan waxay geeyeen xurunta degmada abd aziz oo in ma aqoonta iyo dhaqan ilis loo celiyo markii qaybihii dhammaan joognaa in cumar marka laga hadlayo markii aan wadanka timid waxyaabihii kugu yaabka badnaa oo aad aragtay hal ilaa nala wadaag yaab badan waxaan arkay maxaa ciidanka badan iyo qorya oo qori badan oo magaalo lagu soo socdo oo lagu maraayo agad xagga maraykanka waxaas ma jira qori hadii qori iyo cabdibile iyo military waxaad arkay waxaa umalaynaysaa wax weyn dhacayo meesha caadi aan lagu soo socdosafiican bal dhanka cabsidoo kale adi maadaama qof oo qurbaha ka yimaada maxaan dareentaa mara qaarkood weli waa cabsina dadka waxaa maqlaya xabad hadii maqlaa waa cabsina waxaas qurbaha xabad caadi lama lagu gamo inta caadi lagu gamo waxaa ii sheegtay in markii hore aad dalka imaanaysay koor in aad si kale ka aaminsay wadanka wadan xun oo dhibaatayaan bas markaad timid aad aragtay in magaalada ay dhismayso horumarka jiro wax badanay jiraan hoteelo jiraan dalxiis jiro waxyaaba badan jiraan marka dad badan weli cabsidii ku jiraa jiro oo dibadaha joogo oo weli aan dalka imaan oo baqdin qabo markay adigoo kale ku arkaan oo kale tv show laga daawanayo cumar oo maraykanka yimi wadanka joogo ku dhex lugeynayo nolosheeda bal u sharax ba muqdisho waxyaabihii aad ku aragtay in macnaha qaabka dadka u fikirayaan u ka duwan tahay balay wallaahi aniga asaabteeda maan tusay waxa snapchat ka ku arkaan all the time waqti walba in waqti walba cumar waa imaan asxaabta kale oo aan weli aan asxaab kula ahayn tv shabeel ka daawan ba igma wallaahi xamar maasha allah meel xun waa sida dadka oo sidii oo telefishinka oo lagu sheegaa mo markii dadka waxaa maqlaa qarxaa dhacay intaan qofaa dhintii waa la naxaa waa la waxaan dadka dhan waxaa wadaa dadka oo adduunyada dhan joogaan ay haddii maqlayaan meelwalba joogtiin dadaa dhimanayaan meelwalba qofaa dhimanayaan meelwalba ma fahantay waxyda iran australia meeshiina adduunya dhan baa la dhimanayaa ma fahantay so soomaali dil maqlo dadka waxaa uga dhigaan wax waaweyn waaweyn marka bal waxaa u sharaxdaa in aad magaalada muqdisho ku lugeynaysay amni ay tahay aadi waa kuduweyna aadi ya socdaa magaala naas kale fiican cadde xamriin oo kale magaa tagto dadka ma magaalada waa xamarweyn heeraan ma xeer xamarweyn aan nahay soo xagga meel walba meel magaalada runtii kusha meel walba maraa meel walba aadaa liido waa beri liido waa beri maxaa yidhaa number afur magaalada dhan muqdisho dhan afu wareegaan qof wax yidhaa ma jirto waan gartay marka inay amni tahay oo muqdisho ee sidii hore kasoo reegaan ay kusoo hagaysa waata waan filayaa in dad dhalinyaro badan oo soomaaliyeed islamarkaana iyaga naftigooda dibadaha joogo sida cumar oo kale jecelna way jiraan wadanka haddii cumar oba wadanka yimid dadka badan hamiga leh ee raba in wadankooda dib ugu soo laabtaana dardaaran fiicanna siisay qaybi ugu dambeeya ayaan soo gaarnay daawadayaal intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo todobaadkan barnaamijkeeni run iyo hani xilligan oo kale ayaad ka daawataa tv ga shabeelle
تدبات كان إن برامج كا وحام مرتجوها عمر عبدي محمد وكم قاعد يروح عمر باريو ثمر كان آه ويل اللي رأى سماليات قربها كيمد مقدسة جوجا ثمر كان كشيء كان يي همجيسة وحيابه وتشعل هاي إيه مركي ودلك اللي بدي يصير جوجا يهاد مركو ودن كيمد فرق يقول حياة ثمر كان قتل معي إن مقدسة تعمل أمانة ثمر كان مركي لفيريو إن صور كمر كرا وكهست صور كده ويمد إن وحبنا أو كده حياة سمر كان وآد أسود أوي سمر كان ذاتك كلا ولا ليس أهدي وله الجوع دعوانا ينا وكود دارمي إن وحبدا إسكب الدلان سمر كان ذل كتب قصة لابتان كان قيب قاتان عوين ذاتك كلا ولا لهذا من عمر وما سمتها تانكس تانكيو